وهجاك تضبط كان حلك قرن كاي كبد عقتة الصومالية وحصوا ذا مرتي تاريخ عصب فرحد قول ينيت جب قشوا ذي كبد هي كل السيد ديلو يرين رين ملايين صوماليا كلن كي لقتي لبات يا هراري يا سنقوم واي سيد الفلي هدبا وحل سويدين يا سيد لجوسي تينكرا حلك قرن كا صوماليا dooda dadbaad kan ayaanu intaasii ku eegi doonaa waxa barnaamijka igala qayb galaya maxamed ismaaciil oo horay ugu saftay xulka qaranka Soomaaliya oo studio ha ila jooga iyo khadiijo maxamed diiri oo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada dawladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho kaga jirta khadka hadii aan su'aashayda ugu horeeyo u jeediyo wasiir khadiija wasiir hadii aad imaqlayso wasiir mana maqasha si fiican su'aashu ugu horeysa hadii aan adigu weydiyo dadka ciyaaraha ee indheendhey waxay sheegayaan in taariikh la gaaray xulka kubadda cagta Soomaaliya uu gaaray laakiin sidoo kale waxa la isweydiinayaa gacanta ee dawladda Soomaaliya ku lahayd aan bismillaahir rahmaan rahiim idaa cadda BBC da waa idin kaga mahadcelinayaa fursadan dhammaan intii codkayga dhageysanaysa muuqaalkayga arkaysana waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii sportiga soomaaliyeed horumarka uu gaaray muddada dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay jirto madaxweynaha ka yahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare xasan cali qeyre oo aan wasaaradda dhalinyarada sportiga jamhuuriyadda federaalka soomaaliya aan ka ahay wasiirka xogogaal dhab ayaan u ahay horumarka sportiga soomaaliya weliba waxaan ahay wasiir horey u soo maray wasaaradda oo ka soo noqday wasiir markaan waa kaygii labaad ee aan waxaan u ogahay marka isbeddelka hadda ay samaysay iyadoo waayadii hore sida ay ahaayeen baad sportiga soomaaliya oo dhanna way u kala baxsan tahay horumarka la sameeyay muddada hadda dowladani ay jirto waxaan xilka la wareegay 4 Abriil 2017ka laga soo bilaabo horumaradan iyo dadaalka oo aan awalan rabo Ilaahay inaan uga mahadceliyo fursadahan uu na siiyay dadaalkii faraha badnaa uu nagu garab galay haddaan nahay Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirka kubadda cagta oo aad toos ii weydiinayso horumarka kubadda cagta oo kaliya iyadoo ay jiraan horumarro kale oo ay sameeyeen xiriirada ciyaaraha Soomaaliya waxaan ku soo koobo horumarka kubadda cagta waqtigan aad uu kooban yahay iga raali noqo wasiir waxaan jeclaan lahaa inoo sheegto su'aasha aad toos u galo gacanta ay dowladda ku lahayd taariikhda dhacday toddobaadkan maxaad inooga sheegi kartaa gacanta ay ku lahayd waxa kamid ah maba dhoofeen baadii aysan dawladda bixinin baasaboorradooda xuquuq xaq bay u leeyihiin dalkaba kama dhoofeen kuwa dibadaha ka yimid na kama soo dhoofeen meela ay wataan oo baasaboorro waxaa xitaa dawladda ay juhdi gelisay laanta socdaalkan aan rabo inaan uga mahadceliyo in online loogu sameeyay baasaboorrada ay ku yimideen dawladdana ay samaysay mararka qaarkood in anshuur dhimis lagu sameeyo dawladdu waxay bixisaa oo kale garoomada waad ogtihiin ku bartaan waxa la bixiyaa ciyaartoyda la xulanayo dibadaha ka yimaadaan wadamo fara badan intii hadda aan anaga joognay ciyaartoy ka imaadeen Australia oo kale 2 ayay timid wadamo badan oo isugu tagay dalka Ingiriiska ciyaartoydu waa timid reer Sweden waa imaadeen waxaan ka xulanay xulal xul ciyaartoy marka saas daraadeed ayaa keentay horumarkaas dawladdana waxay u ahayd inay dejiso maxamed waxaan leeyahay markii ugu horeysay oo taariikh heerkan la ay xulka qaranka Soomaaliya ay gaaraan adigu waxaad xulka qaranka u ciyaareysay iyadoo dalku uu xoogan yahay kooxo far badan ay ka jiraan oo dawlad xoogan idin garab taaganta maxaa diiday markaa inaa heerkan oo kala gaartaan bismillaahir rahmaan rahiim BBC dawta wa salaamay fursad qaali ay siisay maama khadiija waa ku salaamay wasiirada sportiga dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa salaamay hadda guul bay noo wada tahay haddaan nahay
ummada Soomaali sababtoo waxay tahay waa la og yahay dibka la soo gaaray iyo meesha taaganahay iyo marxaladii aan soo marnay maanta 2017kii under 17ka ciyaaraha Burundi lagu qabtay final bay galeen xulka qaranka Soomaaliyeed haddana qaybtii hore way badiyeen nasiib darro qaybtii labaad ma badannin saas unbaa Ilaahay qadareed khalad waa dhaca kulleyba hadii la yiraahdo maxay ku dhacday iyo see u dhacday iyo oo laga sheegay waqti badan bay nagu qaadanaysaa oo maalmo ay u baahan tahay laakiin guud ahaan kulleyba anigu ummadda Soomaali meel kasta joogan waa u hambalyeynayaa guusha la gaaray diidina guul gaartaa waqtigeena annaku waan gaarnay mana gaarin lama oran karo oo dhinaca naadiyada waa gaarnay dhinaca ciyaaraha jaamacadda carabta finalkan galnay ciyaarta kama dambeysta ciraaq baa naga badisay saadin kusha lagu qabtay 1999kii waxaan idhaahnaa markan ma aha markii ugu horeysay halkan la gaaro adigu waxaan ka jeclaan lahaa ciyaartii dambe annagoo badina anba aan soo baxno markaasi banaanka soo lahayd kulleyba guul beena wada tahay sax guuleyna wada tahay wasiirkan u tago wasiir dhaliil baa jirta mar walba lagu soo celceliyo ah xulka qaranka ciyaartoyda laga soo xusho inta badan waxay ka yimaadaan magaalada Muqdisho arintaas maxaad kaga jawaab lahayd waxaan sadar Muqdisho su'aal ka dhan haddeer waxaa la wada leeyahay ciyaartoyda qurba joogta u badneyd howlaan lahayn nin howrar wanaagsan under 17kii waa wada ognahay waxay ka kala imaadeen magaalada Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee sportiga hadii qabiil la rabo reer walba waa ku jiray hadii la rabo deegaan meel kasta waa ka yimaadeen iyo dibadaha waa ka imaadeen iyadoo la wada og yahay iyo wadamada adduunka naadiyo caalami ah oo aan naga horumarsan boqolaal sano ayaa haddana markii wadankooda ay u ciyaarayaan ka yimaadaan waxaan kaga duwanahay marka waxa hal diidaysa marka daldaloola ma weeyso sportiga Soomaaliyeed wuxuu gaaray muddadii ay jirtay dawladdan horumar la talaabsaday oo cad oo muuqda tartanka ciyaaraha adduunka in Soomaali la hadalhaayo 35 sano iyadoo aan la hadalheyn kaliya macno weyn noo sameynaysa iyadoo cid walba ay ku soo raarugto waa garto wasiir iga raali noqon halka ayaa tii finalka Soomaali oo gaartay waxa laga soo maray waa garto balse su'aal kale aan ku weydiiyo maxaa iminka dawladda u qorsheysan oo miiska u saaran si loo horumariyo kubadda cagta Soomaaliya qorshaha maxamed ismaaciil aan jeclahay inuu ku jiro qadka walaalkay aadan u salaamayaa taariik fog iyo aan tiro badan waan isu leenahay wuu og yahay dalku yimid Bujumbura under 17kii uu ka qayb galay kadibna wuu arkay wasaaradda iyo xiriiradana wuu la kulmay horumarkana marqaati isaga maanta ka furi kara anoo aan ogeyn cidda igula jirta dooda in Maxamed Ismaaciil Cali uu yahay qofka igula jiro oo ah halyeey qaran oo sportiga Soomaaliyeed magac ku leh isagaa tilmaami kara maanta meesha aan joogno 35 sano kadib annaga waxaan ku guuleysanay horyaalo kuwa aan qabin wadamo aan qabin haddii qaarad tahay yaadii aan tartan kale u safarnay oo Maxamed soo galiyo maxamed ka hadlay maxamed soo galay wadamo aan qabin 30 sano ugu yaraan dibaca aan qabin ayaan ka soo muuqanay maxamed hadii halkan ku soo galiyo sax waay guula la gaaray laakiin goldololoyin ayaa jira maxaa ka tilmaamayna adiga si loo hormariyo kubadda cagta Soomaaliya hoto guusha in la gaaray isweydiin male ilaa under 17 kaanu goob joog baan ka ahaa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya amniga salaahan u dheereeyo waa nacsumay waa madaxweynihii ugu horeeyay Soomaaliyeed ee xusuusta in ciyaartii qaran ee dibadda ku nool yihiin isaga oo u hambalyeynaya runtii isaga dawladdiisa xamar maanu tagnay anigii laba kale oo ciyaartii qarana waxaanu tagnay Bujumbura aan tagnay ciyaarahan kasoo qayb galnay final baan gaareen under 17ka guul baan noo tahay maantana waa guul kale hadii la yiraahdo dhaliilo khasab way imanaysaa qofkii wax qabta ayaa dhaliila keena haddaan waxba qabanin dhaliil maba imanaysaba marka hawl fiican baa la wadaa waxaan leeyahay waxa dhiman aniga ra'yigayga shaqsiga oo ciyaartoy waaya aragnimada haddaan dib ugu noqdo waxay u baahan tahay in hota shaqada la wada qabto inaan lagu haylaynin Khadiija Maxamed Diiri Xaashi keliyeed inaan lagu haleynin xiriir kubadda cagta keliya in Soomaali oo dhan u gudbto sababtoo ah annaga dhib iyo dagaal iyo 35 sanood baan ku jiray marka waa in gacmaha la isku qabsadaa haddii la yiraahdo waxa la toosiyo waa in from zero laga bilaabaa oo kooxaha iyaga laftooda aan waxaan qabaa seminar in loo sameeyo macallimiinta kooxaha in hoos laga bilaabo anuu kama hadlayno kooxda socota way tegayaan
لكن waxaan ka hadlaynaa 10 ka sano ay soo socoto maxaa soo socdo hadii hadda 2022 koobka adduunka ka baxnay ee 26 ka soo socoto koobka afrika soo socdo ee kooxaha hadda koobka afrika 8 kooxood ugu fiican hadaan hadda dib ugu noqdo xusuusteeda ee kooxdan la yiraahdo ee aan ugu dambeeyay ciyaaraha carabta lagu qabtay ee bujum lagu qabtay ee kasablanka ee maanta kooxaha ugu fiican ka bixay 5 gool baan ugu badanay maantana kooxaha ugu muhiimsan ay ka mid tahay marka waxa waa in hawsha la wada qabtaa waa inaan iyaga kaliya lagu hadlin waa in la wada shaqo tagaa waa in ciyaartoyda Soomaalida dibadaha ku nool hadda for example ciyaartan oo labada ciyaarood ee dhacday waxa laga yaabaa inaanay in la isku keenin kuwa dibadda ka yimid iyo kuwan waqti yar marka waxa loo baahanyahay hadda kadib maama Khadijo in la keeno ciyaartoy badan hadii la keenayna waqti badan la isku keenay si ay isku bartaan waqtiga halkaan nooga dhamaaday wasiir Khadijana oo mahad celinay adigana oo ku mahad celinaya Xusno wararka ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali inta ayaan ku soo afmeeray barnaamijka caawa iyo caalamka waad ku maasantiin daawashadeena intaan mar kale dib u kulmi doono waxaad iga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo